markaa dhacdo cajiib badan oo aanan weligay ka filanaynin inaan kala kulmi doono magaaladii aan ku dhashay, aan ku koray, aan ku barbaaray oo aada u faalxun ayaan runtii la kulmay. Marka waa isku dayayaa bal inaan idinla hadlo oo sidii wuxuu jiraan aan idiin sheego, inkastoo wax iska xanuun kulul oo qaab daran ay tahay, laakiin haddana kama fursanaysaa inaan idinla wadaago. Marka aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa, qiso iska qariban oo qaab daran oo qabiilaysan oo maaragtay aanan ka filanaynin magaalo muddada intaa la eg da-da aan maanta jiro, inaan yacni waxa noocaasa waddankii aan ku koray, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, yacni aan xataa habeenna aanan ku seexan inaan kalagala kulmi karo ayaan kala kulmay. Oo runtii qabjab iyo damiir xumo iyo maaragtay subxaana allah, yacni wax aanan anigu kolleyba aanan maanta ka yacni aanan soo koobi karayn baan kala kulmay Somaliland. Subxaana allah, waa idinla wadaagayaa, waaba igu adagtay xataa inaan hadlo ba igu adag, oo aan yacni wixii gubayay aan maaragtay aan sheegto ayaa xataa wax maaragtay adag ah. Inaad soo yaro badataan baa rajaynayaa, muuqaalkaygana waxaa rajaynayaa cid walba oo uu quseeyo, oo maaragtay dowlad hadday noqoto, shicib hadday noqotaba, arrintani cid walba ay quseyso, ayaan maanta fariin halkan uga dirayaa. Wax soomaalinimada ka baxsan, dhaqamada adduunka ka jira, sharciyada adduunka ka jira maaragtay ka baxsan, yacni qaab daran oo maaragtay meel aan u qaado aanan xataa garanayn baan kala kulmay runtii, oo igu adagtay xataa inaan haydhgareeyo ama aan qariyo ama aan qarsado ama aan la aamuso. Waxa dhacday, warqada ayaan uga baahday magaaladan anigu waan ku dhashay Hargeysa, muddo 72 sano ah baan maaragtay dhalashadayda laga joogaa hadda, ilaa habeenkaa ku dhashay, ilaa habeenkaa maanta ahna, inaan maaragtay meel aan deganaasho kale oo aan qaatay ama waddan kale deganaashihiisa qaatay oo aan ku noolahay mayna jirin. 72 sano da-daa 72 jirka waxaan kusoo gaaray magaalada Hargeysa, xaafadii aan ku dhashay ee aan ku koray baan weli deganahay. Dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo heer sekondari iyo heer jaamacadeed Hargeysaan ku gaaray. Dhan walba waxaan ahay, mar waxaan ahay hooyo, mar waxaan ahay inan, dhan walba waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Marka laga tago qabiilkaan anigu ahay, anigu qabiil ahaan yacni ciil dirtii baan xataa hadli karlahay, anigu qabiil ahaan Hargeysa qabaa-illada dega kama mid ihi, laakiin dee qabiil wax ka weyn baa aniga Hargeysa ii yaala oo dhalasha ii taalaa. Adduunka sitiisanka 3 sano 5 sano lagu qaataa, anigu 27 years oo agekaygaa baan Hargeysa ku qaatay. Waxyaabaha iigu la yaabka badan leh, xanuunka badan leh ee maanta aan Hargeysa kala kulmay, aan doonayo inaan idinla wadaago cid walbo caqlilana maanta aana qaadin karayn, waxa weeyaan waxaan u baahday faro boolis. Ayaan meel hawligaga xidhnayd ba waxaa laygu yidhi faraha nabadgelyada waddanka aad ku nooshahay process aan anigu watay oo dhoofba waxaa laygu yidhi fara nabadgelya waxaa lagaaga baahan yahay magaalada aad ku dhalateed, ku barbaartay, wax dambiye inaad ka gelin fara boolis baa lagaa rabaa. Bacdayn farihii booliska CID-da Somaliland baa qaata, halkanaan ka baxay CID-dii baan tegay, lacag baa lasoo bixiyaa, maaliyadda lagu soo bixiyaa, lacagtii baan soo bixiyay, rasiidkii aan ku soo bixiyay, lacagtan soo qaatay, waxaan la imid xafiiskii CID-da. CID-dii markaan la imid waxay igu dhahdeen warqaddan aad sidato waxaa loo baahan yahay CID-du fara ma qaadno ilaa iyo qofka uu sito kaar dhalasho oo Somaliland ah. Kaarkaaga dhalashada markaad soo qaadatid ayaanu faraha CID-da ku marinaynaa. Halkeen ka doontaa baan idhi, waxaa laygu yidhi waxaad tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay igu tiri anaga ma bixina ID kaadhada lumay ee dib loo cusboonaysiinaya ayuma anaga bixinaa, laakiin kuwa cusub dowladda hoosaa laga doontaa. Dowladda hoosana waxaa lagaaga baahan yahay caaqilka reerkiina lagaaga baahan yahay, oo qabiilka aad tahay caaqilkiisa ayaa lagaaga baahan yahay. Aniga markaa warqadahan farahaygan booliska 100% ii muhiimsanaa, dariiq walba oo farahaygan booliska aan ku heri karayo ayaan doonayay falowgeeda inaan maro. Waxaan tagay dowladdii hoose, ayaa laygu yidhi caaqil baa lagaaga baahan yahay. Caaqilkii baan raadiyay aniga caaqil, de maadaama qabiilkaygaanu meesha deganayn, qabiilkayga caaqil aniga halkan uma joogo. Laakiin mid reer abti hadday tahay oo la raadiyo, iyo haddii ay tahay
maxay ahayd mid caruur aniga aan dhalay caruurtayda oo dhashay Soomaaliland qabiil ahaan Soomaaliland kasoo jeeda aniga aan ku dhashay caruurtayda ay ku dhasheen yani systemkaygii oo dhan halka uu yahay waxa raadiyay caaqilka caruurtaydu ay ahaayeen waxaan u sheegay inaan warqad dambil aan furo boolis aan u baahanahay free booliska kaar dhalasho laygu xidhay kaarkii dhalashadana la iigu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay caaqil reerkiina ah adeer anigana caaqil halkan iima joogo aniga deegaan ahaan dee waan ku dhashay waan ku barbaaray Hargeysa laakiin aniga qabiilka aan Soomaali ahaan kasoo jeedo Hargeysa caaqil uma joogaan ee maadaama caruurtayda caaqilkoogii tahay kaarka damaanad caruurtayda inaad iigu soo qaado ama mid dhaxdina iigu soo qaad ama mid idinkuba dhalashadiina aad iga dhigaysaan iigu soo qaado kaarkaas ay muhiim si aan faraha booliska u maro wuxuu igu dhahay adeer maxay ahayday caruurtaadana waxba kuuguma qaadi karo oo caruurtaada dhalashadooda waad ka madax banaan tahay adiga dhalashadaadii qabiilkaaguna maadaama aanay Hargeysa ahayn oo gabadh ma aragtay deegaan kale kasoo jeedo qabiil kale kasoo jeeda aad tahay kuma damaanad qaadi karayo dhaxdina kuguma damaanad qaadi kara dhalashana kuguma calshan kuma damaanad qaadi karaye system kale oo aad wax ku fushan karto soo raadsa buu igu yidhi waa sax baan idhi dowladdii hoosaan tegay dowladdii hoose markaan tegay waxaan ku dhahay anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay Hargeysa aanu meel laba ugama bixin deganaansho waddan kale ama haysto dee qof sitiisana Soomaaliland rabaanay waxaan u baahanahay kaarka dhalashada Soomaaliland baan u baahanahay fara boolis baa iga xiran process baa iga dhacay waqtigiisii oo safaaradda la iga rabaa si degdeg ah farahayga inaan u soo xareeyo kaarkaas baan u baahanahay waxa la igu yiri qoladii dowladda hoose kadinkii horta markaan sidaa uga istaagay waxay igu yiraahdeen qolo ma tahay waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga galayo wiilka fadhiye ugu soo horeeya kaarka dhalashada Soomaaliland qabaail baa lagu bixiyay qolo ma tahay bii guuri aniga markaa maadaama qoladii kasoo qustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yiraahdeen damaanad kuma qaadi karno kaarka kuma qaadi karno subhanallah yani hatta ma hadli karayo taynan halla igu adag yani waxa qaab darida meesha igaga dhacday marka meeshii dawladda saxay gudadeen qabiil baan u baahanahay yani waxaan ka ooyaya qaab fo yani fool xumada meesha taalan ka ooyaya yani wax fool xun weeyaan marka waxaan ku yidhaahnaa kaarkaas aan u baahanahay process baa iga dhacaya waxaan u baahanahay in farri nabadgelyada kaarkan dhalashada iga soo galeen anu meel kale aan idin tixraaca ma garanayo shahaadooyinkaygii dugsi sare la heer jaamacadeed ba halkan yaala waddankii aan ku dhashay ku karan ku barbaari hooyaday ku dhalatay anu ku dhashay ubadkayga aan ku dhalay weeyaan kaarkaas aan u baahanahay waxay igu yiraahdeen kuma siineyna kaarkaas qabiilka aad tahay ee saxda aan noo sheeg dhalasho iyo inaan meesha ku dhalatay mid reer abtilooy mid ku kartay midna ma quseyso adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid deegaan noo ma tiid halkan waa sax baan ku yiri waan iskaga soo baxay waxay igu qaatay 3 cisho in intaa kolna CID-da lay diro kol dowladda hoose lay diro kol wasaaradda arrimaha gudaha lay diro waxaan u baxay haddana CID-da baan ku laabtay waxaan ku yiri maanta CID-da tagay ugu dambeyn last decision-kii ugu dambeeyay waxaan ku yiri CID-da markaan tagay anigu gabadh dii aad dirteen baad igu tiraahdeen dowladda hoose kasoo dhamo dowladdii hoosena waxay igu yiraahdeen Soomaaliland darmatiid ama ku dhalo ama ku kor ama ku dhal ama ku dhaqan qof qabiil ah baa la doonayaa haddii aanad qabiil ahayn waxba kuma siinayna cad bay igu yiraahdeen halkaas ay soo mariyeen waxaad ii sheegtaan wax xal ah ee maanta anu aan ku heli karo faraha booliska anigu maadaama ii diideen inaan sitiisan noqdo anoo ku dhasho ku kor intaa ku le'ekaaday uf raali ahaada ma jeclayn inaan hortiina ku ooyo laakiin xataa cunsurinima ma dhihi karo xaq waxaan u leeyahay xuquuq baan leeyahay qofka bini aadanka 3 sano waddan lagu noolaa ama 5 sano waddan lagu noolaa baa sharcigiisa la helaa
qof ku dhashay oo citizen ah oo ku dhalay oo ku dhaqmay oo ku dhashay warkeeda madaa marka meeshii markaan tagay waxaan ku yiri waxaad ii sheegtaan maadaama ii diideen Soomaalilandar ahay maadaama kaarkii dhalashada ii diideen maadaama caaqiladii damiinan la igu yiraahdeen maadaama qabiilkaasi kuma damiinanayno maadaama dhalasho iyo dhaxdin iyo dhannaba aad ii xirin weydeen system aan maro oon wax igan ku fudaydsado oo farahaygan booliskun aan idinka maro bal ii sheega baan ku yidhi anu oredi dhalashadiinana iska bahaysta mar haddii aan anu isaaqnoqon waayo isaaqnimo aad igu siin weydeen iska bahaysto system aniga aan maro ii sheega meesha c i d dii markaan tegay dadkii shaqaalaha hore ahaa ee maaragtay xagga xafiiska hore fadhiisay gobonimo la ii soo dhoweeyeen waan ka xunay bay igu dhaadeen maaragtay inaad saas oo dhan aada u dhibaatootana ma jecli arrintaadana waan kuu dhammaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan laakiin sarkaalka ugu weyne meesha ugu sarreeya ayaa laguu gelinay isagu wuxuu maaragtay uu kaa yeelo ayaan markaa eegaynaa may waa idiin soo shakiraaf waxay igu dhaadeen haddii aad noqon weyday dhalasho ahaan ay kugu siin waayeen qoladan dowladda hoose deganaansho qaada bay igu dhaahdeen deganaanshuhu muxuu yahay baan ku yidhi waxay igu dhaadeen kaar deganaanshoa waa inaad qaadato kaarkaa deganaanshoa faraha booliska kuugu sameynaynaa ee c i d da oo waxaan ku yidhi sideen deganaansho u qaataa xageen kasoo guuray xageen intaan kasoo guuray hargeysa aan ka yimid deganaanshaha systemka aan ku qaaday sababta aan deganaanshaha u qaaday deganaanshaha qof waddan kale kasoo guuray baa waddan deganaansho ka qaata oo sharci waddan kale qof sitaa waddankan maaragtay deganaansho ka qaata anugu waaban ku dhashay waaban ku koray intanaan ku leekaade maxay tahay deganaanshaha aan soo qaadanaya ee aan la tegaya xafiiska xagee ka keenaya anugu waaban ku dhashay adi laysan deganaansho u qaadan karaa qof ku dhashay siduu cashuur u bixin karaa yu deganaansho u qaadan karaa hanti baan ku leenahay waan ku dhaqanahay waan deganahay wax walba waan ku wadanaa intaasoo sanana waan kusoo dhaqnayna waan kusoo korna waan kusoo barbaarnay sideen u qaadan karaa deganaansho waddankii aan ku dhasheen ku koray sideen deganaansho u qaadan karaa way ii gudbiyeen markaa ninkii c i d da markaa ugu sarreeyey ma garanayo magaciise ay ii gudbiyeen systemkaygii buu ninkii waday baa u sheegay wuxuu ku yiri inantana waxay tiri waddanka waan ku dhashay waxay tiri waan ku koray waxay tiri waxbaan ku bartay waxay tiri waan ku dhalay oo caruurtaydu maaragtay deegaan ahaan xataa haddii la eego halkani kasoo jeedaan warqad c i d bay u baahatay warqadii c i d da kaar dhalashaa lagu xidhay kaarkii dhalashadana ilaa caaqiladii way u suurto gelin waayeen oo waxay dhahdeen kuma damiinan karna maadaama qabiil nala ahayn ood waddanka qabiil degaanad ahayn dee inantan sidaynu system ugu fududayn karnaa ninkii ugu weynaa meesha ii geliyeen wuxuu warbu waxaa ku yidhi deganaanshaha qaadata gabadhu waxaa ku yidhi deganaanshaha maxaa u taqaanaan anu waddan kale kama soo guurin magaaladii aan ku dhashaan joogaa systemkaan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay systemka aan dega fara boolis baabaan u baahanaan idin leeyahay waddankiina waan deganahaye maxay tahay deganaanshaha aan raadinaya ee aan meel kale u raadsanaya haddii aanad deganaansho deganaansho haddaad qaata faraha booliska waan ku marinaynaa kaa dhalasho haddaad sidatana faraha booliska waan ku marinaynaa dee dhalashadii waad ii diideen oo Soomaalilandar matiid baad igu tiraahdeen intaasoo sanaawna ku noolaa ku dhaqmay ku dhashay intaa ku leekada ii diideen dhalashadiinnii qabiil ahaan baanad igu diideen qabiil meeshan dega matiid baad igu tiraahdeen reerka halkan dega matiid kuma siinayna war cad a soo maaha system kale oo aad ugu tala gasheen dadka aniga ila midka ah ee maaragtay qabiilkan dadkan aan u dhalan la midka ii sheega oon maro waa deganaansho deganaansho waddankii waan deganahay hantii baan ku leeyay waan ku dhaqanay waan ku koraan idin leeyay systemka aan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay haddaba caruurtaada dee systemka caruurtaada soo mar oo adan yaana waddanka u dhalan oonaan xaqu lahayn maxaaba caruurba keenay anigiibaaba maya systemka caruurtaada soo systemkii caruurtaydu wuu idiiday oo caaqilkii caruurtaydu ay lahaayeen wuxuu igu yidhi kuma damiinan kara kaarka dhalashadana kuma soo qaadi karo cad bu igu yidhi anu kaarkii dhalashada hadda muba rabee warqadayda faraha booliska ee nabadgelyada inaana waddankiina wax dembiya ka gelin aan safaaradayda kaga xaraysta hawshayda ee oo keliyaatan anu hadda idinka baahanahay iska badaaya systemkan kale hadalkii waxay igu soo gunaanadeen kuma siinayno maadaamana ninkii c i d da ugu sarreeya wuxuu igu yidhi miyaa kala tagteen inaan isaaqa ahay caruurtaada dhalay maad kala tagteen ha waan kala tagnay oo arman caruurta nagala baxsanaysaa sideen fara boolis ku siinaa yacni wax caqli bini aadannimo caqli insaannimo caqli soomaalinimo caqli dhannaba dad aan xirin baan horta la kulmay marka anigu maanta fariin baan halkan u marinayaa Soomaaliland fariintaan u marinayaa waxay tahay dee dadku wada qabiil ma noqonayaan ilaahayna wada qabiil kama dhigino ilaahayba qabaa'ili naga dhigay intii maaragtay isuran ee meel wada degta ayuunbaana maaragtay anu aan u aqaanaa dad isku deegaana inay yihiin deegaankan anigu kasoo jeedo kuma dhalan kuma korin ma kala aqaan meesha ugu fogeen arkay hadday ugu badato waa caasimadeeda meel kale ma arkin
wadanka aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee anigu aan ku dhashay ee carruurteedu ku dhalatay ee aan wax ku bartay ee intaa ku soo leekaaday maanta danta iga soo gashay in la igu yidhaahdo haddii aanad caaqil noo wadin oday ah oo reerkiinna ah oo wadanka dega waxba naguma lihid xaq iyo xuquuq naguma lihid wadan adduunyada ilaahay meelay ka dhacdayna ma jirto meelay ka jirtaana ma jirto ummaddu xaq bay leeyihin xuquuq bay leeyihiin kuwii qaxoontiga ahaa ee qaxoontiyada ka baxay maraykan iyo kanada joogay baa sitiisana ah oo maxay ahayd baasboorki maraykanka sita oo la xaq ah oo la xuquuqa kuwii caddaanka ahay wadanka u dhashay anigoo wadanka ku dhashay xuquuqda aada ii diideen yaad siinaysaan anigoo carruurtaydii halkan ka dhalatay xuquuqda iyo xaqa aada u diideen yaad siinaysaan anigu waxaan garan la ahay dee idinkan inaad adduunweynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leenihi 30 sano ictiraaf raadinayna dadkii idinla dhashay idinku dhex koray idinla maaratay dee ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen aad dee isku maarat systemka haydeenna inaad leedihiin ma ictiraafsinno dad jira ma aha idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan horta laba isqabanaya ma aha wadanka deganaansho u qaadana deganaanshaha system baa adduunka lagu bixiyaa qofku waa inuu sharci wadan kale sitaa waa inuu wadan kale ku nool yahay waa inuu wadankaa kale markuu ka yimaado wadankan imanaya deganaansho la siiyaa isagoo loo tixgelinayo wadankii uu ka yimi wadan kale aanu kama iman magaaladii aan ku dhashay sideen deganaansho ugu qaadan karaa sababta yacni fadlan ay soo wicina sababta aan deganaansho hargeysa ugu qaadanaya waa sabab maxaya aniga danba iga soo gashay danta iga soo gashayna waa fara boolis inaana wadankan wax dembiya ka gelin waxa keliyad ii samayn kartaana waa inaad farahayga booliska isiisaan systemkii aad imariseen hadduu system qabiil noqday qabiilkii aan noqon waayeyna system kale oo dadka aniga ila midka ah inaad u martaan bay ahayd anu iskuma aqoonin qof wadan kale yacni waxaad igeliseen wax aan weligay xataa iga bii doonin yaa wax maaragtay foolxumo ah oo aada u fara badan baa meesha taalla marka haddiiba ay dhacdayba inaad leedihiin anagu keliyaata waxaan wax siinaynaa qofka deegaan ahaan maanta isaaqa ah ee meesha degan keliyaan wax siinaynaa iyo inta deegaanka ee soo raacda ee wadanka deegaan ku ah dad aan wadanka qabaa'il ahaan deegaan ahaan qabaa'il ahaan ahayn baa jira oo dhalashoo sidaydana ku dhashay ku koray ku barbaaray cimrigoodna soo joogay aan wadan kale iyo adduun kale uba kicinba annaga dadka nala midka ah maxaa laga yeelay markaa ma qabiilkaasaa tahay ayaa xaqii aanu lahayn lagu duudsiyayaa yacni qabiil baa tahay cashuur baana laga qaadaa hanti baan wadanka ku leenahay waan degannahay waan ku kornay waan ku dhalanay wadan kale soomaaliyeed buu kumaanan korina manaanan arag maxay tahay marka cuqdada intaa la eg ee maanta anigu xaqaygii aan kaga waayey inaan system dowladeed weligay ma hor istaagay system dowladeed maantay wax iga galeen maantana yacni niyadjab iyo cuqdadii abid ugu xumeyd baan kasoo qaaday yaa waan ka xumahay anigu maanta waxa keliyaata ee aan raadinaya waxa weeyaan faraha aan anigu u baahanahay faraha aan anigu u baahanahay ee dembi la-aanta ah ma aha inaan kaarkii dhalashada aan u rabo kaarkan dhalashada hadduu qabiil iga galay waan ka samray laakiin wadanka aan joogo system aan ugu noolaaday ila adduunka system baa adduunka lagaga noolaaday qofka bini-aadamka system uu ku noolaadaa jirta imaayo inuu qaxoonti ahaado imaayo inuu sharciga wadanka haysto iyo imaayo inuu maxay ahayday kaarka deganaanshaha wadanka uu haysto anu qaxoonti ma noqonaya wadankii waan ku dhashay waan ku koray kaar deganaanshana ma qaadanaya wadankaleo kasoo guuray ma jirto aqoonsigii aan xaqa u lahaaye sharciga ahaa haddii aad iga duudsideen systemkiina dowladnimo intaan ku hoos noolahay sideen u fashanayaa markaa yacni sida aan u fashanaya systemkiina dowladnimo ee aan haddaan xafiis wax uga baahday haddaan meel wax uga baahday systemkiinii dowladnimo haddaad ku xidheen kaard maaragtay qabiil aad ku xidheen anigana qabiilkii ilaahay ba igama dhigin mana noqonayo khasabna kuma noqonayo yacni xaggeen marayaa bal systemkanaan u baahanay anuu dariiqii aan mari lahaan xaqiga ku heli lahaa ayaa maantan reer somaliland uga fadhiyaa dad ba waxay odhanayaan ma somaliland sharcigeedaad u ooyeysaa ma somaliland sharcigeedaad rabtaa maya waxaan diidayaa dulmigaan diidayaa qofka bini-aadanka dulmigu shay xun weeyaan sida qofka bini-aadanka ay nafahooda ugu diidayin dulmiga in dulmi la qaato wax wanaagsan ma aha sharciga aad idinku dejisateen hadduu sharciga noocaasa yahay oo aan idiin tixgelinno inaad qabiil un wax ku bixisaan dadka idinla dhashay ee idinla nool ama aad dhashaan ama idinku dhex koraan ee wadankiini jooga system noocyad ugu tala gasheen ilaa qof wadankii ku dhashay oo abidkii soo deganaayo cashuur bixinaya weligii deganaa ku dhashay ma qaadanayo kaar deganaansho
سيستم أنا كوقع تكار دجناشو نفسد إذا بالول بعشور قبل حيارة ما إيش متعلق وصد دولار بالول بلا يقول هذا ودجنتي هو دن كي عشور كان أنا هنتي ذي ديو حيجي نلاش ذي ولا نتعلق مركع واقح معي and وحنا فيلنين أو فالحن أو ما عرفت اسمه على نما ذاك بحسن إسلام نما ذاك بحسن دقن إسلامية دقن إنترناشنال أو قال استعماله حتى منا بكم مجرتو دقن كقال كنا شرعي سيستم بالو قاطع deganaashaa system baa lagu qaataa quxuntinimada system baa lagu gala inta midna waana maanta kuma joogo marka waligaa xarun dawladeed ma istaagin waligaa saldhig dawladeed ma istaagin waligaa dalka waxaan inaa wax soo galiyo mooy waligaa wax dhibaato uma geysan in maanta xaqiiqi marka lagu duudsiyo oo laygu yiraado qabil hataanad keensanayn oo aan qabil ka keensanaynin waxba kama tihid halkan ما أردتي وحاد وفرح ميا والله ووحاد وفرح وحاد وفرح دولته هو سكذين كذي ما كان كجلاو حلي يقولي قلما تاي يا تاي قلما تاي سي أي دي ما كان تكلم يقولي يا تاي قلما تاي يعني أدونك السيستم دولتات باكش قيسة قالك همش قيسة سيستم كدولتات بلا لهو جان سمع هذا أنا فرحي جدا بالآن تأ وحن كدوني أنا ما مذحذ أرنتن أي خصيصه سيستم كي أن أمري لها فرح جدا بالآن تأ وضن كوبا هنا هاي أنا وضن حقي حقوق له عشورة ذي قاعد سن حق ذي قاعد سن حقوق ذي قاعد سن يتعك والبال قال عشورة ذي قاعدان حق ذي ما نوبا هنا هاي أنا يجي ما أنت ما أردت هذا أنا يجي أجنبي نقضي أو عادلين أجنبي بعد تحي أو وطن كده لشكو منه عادلين هين أجنبي نمد إذا أنا قال هذا بالحقوق ذا وطن كان لو كتشو ضد كأن قبيل كان هين أي كتشو كان فنذين كباها نهاي أو نذين كفردنا إن النصيصان إلا قف وطن كي كده شوية كتشو عمري جي تجنا دجنا شم قاعدنا هي معقول أدون جميل كتشر تام كتشر السيستم دجنا شو لو قاعدنا مع سيستم قاسي سبحان الله سبحان الله سبحان الله ان قفا وحي سو قريا ملا قفا سيسين با كلا كلمي انا قعيد ان سيني ما جرت عيد ان سن قانون دولد يا سيستم دولديد ان كا قانا ما بجرت با دولدي هو ساقاب كا الى دقنتي سي اي دي دي باقاب كا الى دقنتي كيدي جود سداس اسكو افقين مدو 5 days ahban marna CID da lay diray marna dawladda hoose lay diray marna wasaaradda arrimaha gudaha lay diray li actually fara police oo baahday marka waa system wadanka ka jira waa system existia waa system li hirgeliyay waa system markan soo akhriyay wadanka ka shaqeeya laakiin in system kaas aad ka dhigtaan system sharciyada adduunka waafaqsan ayaa horta muhiim ah صدح سنة ستيسة لغو نقضى 5 years بس ستيسة لغو نقضى 27 قف عمريسة هرقيسة كو قاعد تايد دقراشة قاعدو ما أرقانو ما نمقل الدنيا ذا ميالكا قطالة أدبان أغا حماهاي أدبان أغا حماهاي رنتي نية تشب وليقي أنا كف يعني أدبان أغا حماهاي رنتي أدبان أغا حماهاي أدبان أغا حماهاي سبحان الله